kulankan oo ay garwadeen ka ahaayeen wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ajendaha kulanka waxa uu ahaa nooca uu noqon doono buugga lagu tababarayo odayaasha ka shaqeeya xafiiska xalinta khilaafaadka dadban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro xildhibaano saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay kulankan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan buuggan. Ini buuggii oo muhiimkani hay macnaha lagu hadalo aayishay macnaha wal geek ibarak eeg in hayne wal soo odo doono continuous ee macnaha nagado doono taasna eediyada han dhawaaye ka gudi ahaan gudiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka maadaama guddoomiyaha ku heenshi ah aanu matalow kaalin weyn aanu ku qaadan doono eediyada aan ka farahsana insha Allahu ta'ala may baan rajayay ki oo may la raayis meetingkii in ka horeeyay waan ka qurux badanahay natiijadiisna la kamil deer in Ilaahay subhanahu wa ta'ala in ka weela waan eediyada han dhawaaye hadalka nimanka dheerado wal alwali fikriday ee maana oo ka eedigna qiiba ku gaadade bulshadana may ba lahaa qof kasto maana oo hada meelan uu ka soo gunno rooga masanayna deer doonta in maskaanta la shiilo la dhalaali deegaanka danka jarta dadka danka jarta barnaamijku dadkii abaabulan ila wala suubiyan waq marka dheerado ay wal ku gohay dadka tan fadhiya in shacabku la shaqeey mooradan ku hoon meelan ku hoon 24 sano iska aflegaad yaa hata marga soo bleeroon haa iska aflegaad horta dadku leeyoono adin ma in kum yirsan kum ma yirsan kum yaa bunku uga may la ray landa daaji leel 50 bako ko lo may laakin waanay ko fukanay adiligii hirin aan u arko inaan ka dhiibto iyo hadii wanaag badan dadka kale ma ku jiraa inaan soo aruurin raayeen wax mustaqbalka ilmeheen ee dadka naga dambe aan fici doona inaan diyaarin buugna waxaan leeyahay buug khair qaba Allah ka dhigan waana soo walan baahanyi oo waan say wal badan ha soo biijeeran laakiin ma koro faam ka hadalaan hormarku naati ka deeni wal badan oo naato hormarka deeni unun saasad deeni walaa kale oo dhalni walaa si dhalaan anee madu horeen korsadaan oo korsada hor soo biyaan walan baahanyi waan wal Ilaahay ilaa shukri walaa sadan buu way eedii han dhawaayay wasaaradda oo Soomaay sameeyti niskoolkan sameeyti waxa fadlan sameeyti eedii ilaan ka mahadii hay mahadii Ilaahay iskuule oo nabada cadaalada hadii aan eediyadan ka faraxsanna sababko ee cadaalad macnaheeya ruugne waan idan dareeman culayska meel ku jira saas dartii aan dadkan oo bulshada qiibo joog ka kooban oo cadaaladan lagu wada hadlo shirar noocan eediyada han dhawaayaan wiil waan may odsadaan anil la badiyo bulshada cadaalada la fahansiyo shuruucda la fahansiyo eediyada han dhawaayaan waana kama hasan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo kulankan soo xiray ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay buugan iyo wixii loogu talagalay in lagu xaliyo kulankun dhaban faahfaahintiis iyo ujeedshay walin sharaxay may buuha in oo geek ibariyay uu ku doodno sida uu isna kaado doono buuga la ka tababaro doono oday dhaqameedyada ka shaqeeyo ama ka howlgalaw xarunta xalinta khilaafaadka dadban ee Koonfur Galbeed xarumahaas may leeyahay shuruucyo oo la hormaray oo hormariyeen hay'ado maxalli ah ama hay'ado kale oo international ah may jiraa buug la raaw customer law oo district level ah haddii kor ku shaqeeyti hay'ad may kale jiraa buug ID law ku shaqeeytay oo ADR guideline ah SOBs kumid ah hadana geekay may yoonan la fudud ay haytaan book oo la raaw adi training manual mayol wanaashe waa book way gacan sidu walow gacanta la qabsado laakiin la ka tababaraw shakhsiyaadka ka howlgalaw balan in magal walba haa ka howlgalaw xarumaha xalinta khilaafaadka dadban daban an kama nagaana yoonan horbuligaano bagaalans dhawaanay dhiga dhawadaan la raaw walaw diinta oo golle in oo lanka la afi karo dilindili karo diin la gaado karo oo culays ma nihay madaas ka baad maxkamad oo hanagto hanagto odayaalka dhaqanka culays ma nihay laakiin buugaan ma fadaana dil in ma meen ka qor buugaan la qoro doono oo tababarka la tababar doono odayaalka in gajarna iyo xalli koran arrimo dil iyo arrimo kursi walaas oo culturally nagadan religiously nagadan in house nagadan amel qasabay in UN women consultant shant aragna wala la qoraw hordhayna markii la qaado lahaneen dar
rectify garayno erna saxow Khalid Abdi Ibrahim television ka caalamiga Horyaal TV magaalada Baydhabo Janaayo